General Ahmed Mohamed Alassow, General Atreid Shetaliya, qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyay xaaladda ammaan ee deegaanada Hirshabeelle ee ciidamada qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka howlgalaan iyo weliba howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidanka qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen deegaanada maamulka Hirshabeelle. Waxaana uu sheegay General Atreid Shetaliya in sanadkii tagay 2019 ciidamada qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanada Hirshabeelle ay ka fuliyeen howlgalladii ugu badnaa iyagoona galay ilaa 28 howlgal oo ay kula dagaalameen Al-Shabaab, kuwaas oo uu sheegay in Al-Shabaab looga dilay howlgalladaasi ilaa 90 xubnood oo qaarkood ay ahaayeen madax sare oo ka tirsan Al-Shabaab sidoo hadalka uu dhigay. Waa kan taliyaha qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka hadlaya arrimaha askari wareysi gaara u siiyey telefishinka Somali News. Waxaan hadaladiisii ka mid ahaa amniga deegaanada hadda ee qaybta 72-aad ciidanka dhulka ay joogto ay ka taliyaan oo ka howlgalaan waa deegaano aad iyo aad horta deegaan aad u ballaaran waaye oo lebi hiiraan meesha la yiraa ilaa iyo ceel cirfiid ilaa ceel cadde isku xira waay. Waa dhul aad u ballaaran. Dhinaca xuduudka feerfeer ay jiraan, dhinaca kale waxay xad la leedahay qaybta 72-aad dhinaca maxaan ku yiraahdaa Baye Bakool, dhinaca kale waxay la leedahay waa qaybta 60-aad iyo 21-aad. Qaybtan waxay la shaqaysaa 3 sektor oo AMISOM ah, sektor 3, sektor 4 iyo sektor 5 ilaa Galmudug, halkaas oo ay ka shaqayso. Qaybta 72-aad amniga deegaanada hadda ay joogta waa amni aad iyo aad u wanaagsan laguna faani karo, shaqo badanna ay ka qabatay. Sanadkii ugu dambeeyey hadda oon ugu dambeeyey oo 2019 shaqo aad u ballaaran ay ka qabatay dhulka qaybta ay ka taliso. Amnigiisana waa amni hadda meel fiican maraayo, runtii shaqo ballaaran ay kasoo qabatay. Wayay, maxaa lagu sheegi kartaa mudane taliye ee deegaanada howlgallada ciidamada qaybta 72-aad ay ka fuliyeen ee ka tirsan Hirshabeelle magacyadeeda? Qaybta 72-aad haddaan ka soo qaadno 2019 waxay gashay howlgallo aad u ballaaran, ilaa iyo waxay gashay markaan deegaanadeeda oo dhan isku soo koobno ilaa 82 howlgalay gashay oo balballaaran, kuwa yaryar oo kooban mooyaane kuwo waaweyn ay gashay. Runtii waxay qabatay howl aad u baaxad weyn oo nimanka alqawaarijta oo dhibaatada wadaa argixisada ay aad uga shalaayeen oo ay dhib badan lagu gaarsiiyey. Howlgalladaas 82-ka ugu waaweyn yaryarka marka waxa yaryar oo maxaan ku yiraahdaa aan ka reebno sida operationada meel cadowga joogo oo kooban lasoo sheegay ee ciidamo qorshaysan loo diray, markaan ka reebno wax ballaaran waxaa laga galay 18-kaas howlgal. Markaan isku darno waxoo dhan howlgalladaasi waxay noqonayaan ilaa 52 howlgal ay noqonayaan, guul ballaaran inay ka gaartay qaybta. Deegaanada laga fuliyey waxaa ka mid ah Ceel Cali, waxaa ka mid ah maxaan ku yiraahdaa soo agagaarka Buulo Burte, waxaa ka mid ah Jalalaqsi, waxaa ka mid ah soonaha agagaarka Maxaas, waxaa ka mid ah deegaanka Xaaji Cali agagaarkiisa sida Geelgub oo kale, waxaa ka mid ah masaajid meesha la yiraahdo Cali Guduud, waxaa ka mid ah howlgalladan deegaankan wadada isku xirta Xamar iyo Jowhar, waxaa ka mid ah howlgallada meesha laga galay Yaaqle meel la yiraahdo oo webiga jiinkiisa, waxaa ka mid ah meelaha dagaaladan iyo howlgalladan ay ka fuliyeen qaybta 72-aad ciidanka dhulka. Waa deegaano aad u ballaaran. Khasaaraha nimanka cadowga gaaray ma yaraa. 2019 howlgalladii la galay qawaarijta waxaa halkaas looga dilay 98 qof oo ay ku jiraan 19 horjoogayaal ah oo ugu dambeeyey kii lagu dilay Ceel Cali. Hadda 2019 waxaa si fiican u dhammaaday awooddii cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Alqaacidada, waa dhammaaday, xaqiiqatan waa dhammaaday. Wuxuu ku soo haray wax maxaan ku yiraahdaa dhagar ah oo keliya, taasna ma haddaas waxaa iskale dowladdeenna oo hogaaminaya madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaareheenna maxaan ku yiraahdaa dowladda federaalka. Sidoo kale taliyaha qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Ahmed Mohamed Alassow, General Atreid Shetaliya, oo ka hadlaya sida looga hortegi karo cudurka coronavirus ee faraha ba'an ku haya dunida ayaa fariin u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed intaba,
وغنا باقين بديان على بريغا سلمركان عددك قاتك كجنا صدا كدر بداي إن جوجيان قاتك ودن كي سوق لنيان أمريكا دولة دنا قاتان سل لجهر توقف فافيتان كعذرك كورونا فارس أسيقنا تلمامي إن عذرك كورونا فارس هي تاي داودي سوكليا سلادو هلا بدي يولي بكوهرنا تالي انتبه نعيد ماذا غلب كسيدنا وحن ليها مرة والبندا فدي نكود دالة كفي جنا هذا جود هان قار هان حوق دلك الصوماليات قيبت التضويلات أنا وحن ليها هاي وناجين نضافة ده لوجود ده على صلاة إلهي هل دكتو سلام عنا هاي عذر كاسينا عذر معانكو إرادة داودي سويت هاي صلاة دوا صلاة دكتو إلهي كبغى صلاة دكتو مركز ويسي ستان صلاة دكتان نضافة دين إلى لسان وحنا من سنة هاي وح معانكو عذر كاسين لا قال لي حناي وعلى يا دت كم يلاها قات كي واحد سود جي نجوا جي تاسان لي سيد واجب كي ما لحد قرن كي بعيسى الله قات ولا جوجي عذر كاسي سهلا كسو راعي كرا وين لجوجيا إن شاء الله ومن يدينك الله بريجا إن الله بدي سومالي وحيكون ولد الله بريجا هذا إن إلهي بريدا دينك أخرسته وعلى يهي دينك أخرسته دعاء بديا إن شاء الله علماء ده وعلى يهي دعاء هلا بديو علماء ده الله الله علماء ده هناك سوا قواريج تلام الله يعني كا قواريج تو حنا قد حيا وادقال وحكلوا أنا قد حيا مجران علماء ده هناك سن وشرفت له وعلى يهي دينك دعاء هلا بديو إن شاء الله سيدول النمدا إنه معنكو هذا هرو نوجو صعته نوجو أتكاتو عذر هذا يا مسيب هذا إلهي نوجدو. قال محمد إسماعيل كعسى تلفزيون سومال نيوز مقدشو.